madaraadkan dhigaan dib ugu laabtay sidii aan dayaysnahay miyaan dawgii ka habaabay mudane guddoomiye iyo mudaneyaal geediga dimuqraadiyadda dalkeenna waxaa saldhig u ahayd doorashooyinka maxaa diidayabaa markaa su-aashu taallaa inaynu dalkani yeesho kalandar doorasho oo aan dhaqdhaqaaqin maxaa diidayay inay 13 noofembar ay noqoto maalinta doorashada madaxtooyada looga dhaqaaqo dalkan xaaladii suuqa waaheen oo aynu fadhiyadii horena midhar ka nidhi sala socotaan masiibadii suuqa ka dhacday suuqa waaheen waxay saameyn weyn ku yeelatay dhaqaalihii iyo ganacsigii dalka taasoo ay keentay in dhaqaalihii dhaqaale la xadlo ku baaboo oo lagu qiyaasay lacag ku dhow 2 bilyan gurmadka suuqa loo sameeyey ama ilaa hadda ururay waynu arkaynaa wax aada u yar waxaan jeclaan lahaa in dhaqaalaha ururay aan bulshadii uu dhaawac u gaadhay ee ganacsatada ahayd la gaarsiiyo khudbadii madaxweynaha markii uu ka hadlayay suuqa waaheen waxa uu tilmaamay in qayb ka mid a dhaqaalaha laga dhisi doono suuqa waxaan jeclaan lahaa inay xukuumaddu ka fikirto il kale oo ay ku dhisayso suuqa mise dhaqaalaha ururay ganacsatada danyarta ah la gaarsiiyo miisaaniyadaheenna dambana hadday dayn tahay haddaynu saaxiibtinimo ku helaynaba suuqaas sidii loo dhisi lahaa iyadu mas-uuliyadda ay xukuumaddu qaadato arrimaha bulshada haddii aan wax ka yar xusno waxaa ogtihiin xaaladda caafimaadka dalku inay aada u culus tahay iyadoo ay jiraan xanuuno muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku soo badanayay dalka iyadoo ayna ogeyn saameyntii xanuunkii COVID-19 haddana waxaa jira xanuuno faafa oo imika muddooyinkii ugu dambeeyey dhakhaatiirtu la tacaalaysay kuwaasoo iyagana u baahan inaynu wasaarad ahaan la dardargeliyo sidoo kale adeegyada caafimaad ee dalku waxaad arkaysaa in meelaha tuulooyinka iyo degmooyinka ay aada u liitaan oo adeegu aada u hooseeyo marka in aada loo dardargeliyo oo wasaarad ahaan aynu qaadano inaan la xisaabtano mashaariicdii horumarneed ee caafimaadku inay gaadhaan tuulooyinka dalka qodobka arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka oo laga hadlayey mudane guddoomiye iyo mudaneyaal geediga dimuqraadiyadda dalkeenna waxaa saldhig u ahayd doorashooyinka weliba kuwa sida hufan ee xalaasha ah ku dhaca waqti go'an xuquuqda doorasho cidda leh ma aha cidda kuraasta ku fadhida laakiinse shacbi weynaha ayaa leh waa ikhtiyaar ay leeyihiin dad oo ay ku doortaan hadda mudanaha ama madaxweynaha ay u arkaan inuu ka saqayn doono masiirkiisa ama masiirkooda mudanayaal saa og tihiin doorashooyinka aynu soo galnay ee inta badan hal cod iyo halka qof ahaa waxay inoo muujiyeen ama ay muujisay waxaynu kaga duwannahay mandaqadan kale oo runtii sharaf iyo karaamo lagu soo eegay qarankeenna hadda waxaa dudaa in aynu uu jiro xoogaa muran iyo isfahanwaa ku aadan waqtigii doorashooyinku ay dhici lahaayeen waxaa inaynu xaydaabkii sharciga ahaa ee dalkani lahaa ee xeerarkani jidaynayeen inaynu mararka qaarkood weydaaranayno taas waxay keenaysaa qas iyo fawdo oo keeni karta riiq aynaan ka bixi karin wuxuu dalku taagan yahay baan is leeyahay waddo iskoysa oo u baahan in aynu inagoo isku duuban qaadno jihada ugu habboon maxaa diidayabaa markaa su-aashu taallaa inaynu dalkani yeesho kalandar doorasho oo aan dhaqdhaqaaqin maxaa diidayay inay 13 noofembar ay noqoto maalinta doorashada madaxtooyada looga dhaqaaqo dalkan ma aha tan oo keliyata ee muddadii 5 sannaaba in 13 noofembar anuma qabo in culays uu jiro diidaya waa inay doorashooyinkeenu yeeshaan kalandar date oo mid wal oo looga dareerayaa la garanayaa maalinta loo dareerayo sida aynu u garanayno maalmaha qarannimada
iyo maalmaha kale ee socialka ama arrimaha bulshada aynu naqaano sida 1 May iyo wixii la halmaala. Waxaad moodaa markasta oo aynu geediga siyaasiga ama dimuqraadiyadda dib uga leexano inaynu qarannimadeena iyo muwaadinimada iyo qiyamka bulshadu inay hoos u dhacayso. Dad qiyaasto maanta 10 sano ka hor qofku muwaadinka reer Soomaaliland siduu u shabahayay ama u muujinayay iyo maanta waxaad moodaa inay kala duwan tahay. Waxaad arkaysaa inaynu doonayno inaynu arrimihii qarankani lahaa ama maalmihii qaranka inay tahay inaynu kala xusi doono ama dadku jeclaysanayaan in la kala xuso si aanay taasi u dhicin. Waxaan jeclaan lahaa inaynu fadhiga ka kacno oo haddaynu nahay xildhibaanada iyo shirgudoonkaba in waxyaabahaasoo dhan aynu soo yarayno oo in madaxdeenna mas-uuliyiinta xisbiyada iyo intaba weji wanaagsan oo dalkan anfici kara ka baadhno gelinana. Waxay nagu celinayaa ma jirto inaynu maalin walba muranno cusub aynu dib ugu noqonno. Waxaa jirtay gabay u lahaa Qaasim ma daraato raadkan dhigaan dib ugu laabtay sidii aan dayaysnahay miyaan dawgi ka habaabay gabay ka mid ah gabayadiisii uu xilliyadii dowladihii rayidka ahaa ka tirnay baa jira. Waxaad moodaa kuwaasaa ina shabahaya warshale baynu soo aragnay muranka doorashooyinka iyo dhibta ay leeyihiin. Maxaa maanta inagu celinaya taa inaynu isweydiino? Waxaan qabaa golahani wixii ku aadanaa doorashada madaxtinimada ama madaxtooyada waa dhigay ka guddi ahaanaba guddida dhaqaalaha. Markii aanu eegnay miisaaniyadda doorashooyinka ku jira waxaanu ugu kordhinay 1 million golaweynuhuna saasuu ku ansixiyey. Maanta sabab aynu u warwarno oo aynu culays inoo fuulo yacni doorashadii dalku ma qabo in ay taallo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaynu dib isu eegno oo aynu dhabbadii sharciga ahayd iyo xayndaabkii xeerarku dalku dhigayeen aynu dib ugu soo noqono.